السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كل من سن داوود ملكت دين دارك توكتمر كل مقالس سو دوادا ملكت كريسن سومالتا هادي توحد كوتن شركه سبسكرايب صارت مقالك الله يغرسن وشركسن لو دكت اصحابتي ني هلدينا ادي ادمد ما سيد داوود يلوت كما سيد دين كما شن سو بيرتين كنا دادرو توكتاد بود ما سن تاد سوتن سو دو نغم مدحو نو سو بير ادي ما شاء الله مالوهان سعد حمين سو جن سوري هذا صاحبي يال مشغول كاس كبدنا مركز امي كلا بلاوي ابديت مر ابديت ان شاء الله بالله كريم هادي لا هي كدغو خلو مقالك نو سو غاردينا wadku ma hadsan tahay hadda nisugaysay hadda sigaas ka dhacayna daya adiyad ma sha Allah inda sunu kaftan hadaba waxa ka hadlay muqaalka aad soo aragteen suragalay intahay inaad tartanka tablet soo aragtay ama inaan ma aad ka soo baxayba wagaag maxay bulshadu xumaanta u jeceshahay ma maxay bulshadu inta xun u soo qaadataa markii wax arkaan waxa dhacda in barnaamij la diyaariyo kadib barnaamijkaas uu soconayo 30 minuut la hadu doono saacad baan soconayo kadib barnaamijka la daawado inta wanaagsan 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 oo dhan la dhaafo kadibna inta xun la soo qaato waxaan uga hadli gol yahay waxaan yaani runtii aan arinka aan uga socday wax weey maxaa sababay in rasmi iyo farxaan yar oo waqti hore kala xaray oo in ognahay inuu xiriirkooda ama wax soo ka dhaxay gabagabobin in maanta hadana mar labaad baraha bulshada lagu socdo ama la wadwado maxaa sababay waxa jira challenge ay wada duban iyada samaxa Khalid gabar youtuber ah tiktokerna ah kadib challenge kaas waxa la leeyahay wax ka sheeg bana challenge ka anaga qudheed waa sameeyney aniga yaa awdi maxaa dheer ayaa sameeyney ama channel ka dheer ayaa official baa suragalad ku aragteen haddii aad qudheedina waa daawan kartaan kadib program kaas waxa program ka suuntay ka simantahay Soomaali oo dhame ayuu ha yidii taas u jirto ayaa waxa dhacday barnaamij kaas oo farxad yar ku jiray kadibna rasmi rasmi indha laga xiray oo uu ku soo beegmay ama haba loo kasbay ku doonaha haado si kastaba haato aan yidii taas joogto waxaan ilaa shalay ilaa maanta si toos ah baraha bulshada qabsaday ma ugu jira rasmi rais oo si xun baa Allah uga raftay ama si xun ka yeeshay ama aflagaadaysay ama wax ka sheegtay xajigada hore farxaan yare horta rasmi waxa weeyeen gabadha kaliya ee mahma laga hayo inta dumarka Soomaali ka jira afkan shalay ku aamani ninkayga brief ma caayo yaani waa arab bixin aad weyn ama aad muhiim ah yidii taas jirta daawade haddana wali intii kala tagen meel may soo furteen farxaan yare waxba kama sheegin wax ka soo geema ama ciyaar la ciyaarayna waxay leedahay wajiga kasta aan wax laga yaabaa qof aad xitaa saysan si toos ah soo haysan oo yaani xiga tagba jiday xitaa cultiin inuu kugu soo beegmo barnaamijka tan diyaarnaso hadaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay rasmi mayada u bareedhay oo tala ku soo darsan miixa mise samixa u qarisay mise facebook uu kala kicisanay horta taas waa mid idin meesheeda laba maadan uu ka qaadana dadkani yaani gooni keegina labadooda ku saabsan iyo barnaamijkana gunin kala qaadina waxaan ku horreynaa ta ku saabsan barnaamijkan barnaamijkan runtii waa barnaamij ay soo bilaabeen dhalinyaro reer Hargeysa waqti hore kadibna ku faafay daafaha caalamka iyo dunida meelkii Soomaalidu kaga dhaqantaa cid kasto YouTube isticmaasha ay sameysay dadba kaliya xitaa sameeyay oo intii daas ka xiran gabadha ka sheegay amaani wuu jiraan YouTuber Soomaaliyeed oo intii ugu daas ka xiran warqadana soo qaatan iyo kaliya yaani raanti orni ama amaani iyo asad xaju kamdii qaal kalab iyadoo taas u jirto dhalinyaro Soomaaliyeed reer Hargeysa programka keenaysan ka horay laakiin muddo sanad ama sanad iyo bar ka hor anigu waxaan ku daawaday ama ka arkay ama inta badan dadka aad ka daawaday hindida dadkaas waxa talent ila wax keena ayaa ay yihiin ayaa barnaamijka ku arkay oo samayn jiray oo samayn jiray hadaba wuxuu noqday waqti xaalirkii ama waqtiga u dambeeyay barnaamij soo gaaray Soomaalida habar uu kala horeeyay barnaamij fani weeye oo kaftan isugu jira marka dhac laga eegana yahanku la soo hoos qaraya ama in kasta bari ugu dambeeyay uu jiray barnaamijyo dil ama dooro iyo ka jawaab su'aal xiran ama su'aal la yaani bila jawaab iyo ka jawaab su'aal furan oo yaani ay intaba jirin bari ugu dambeeyay weeyaan hadaba iyo taas jirto daawadayaal rasmi maxaa sababay in xitaa barnaamijkan markii la edit kareeyay maadaama uu ogyahay Soomaalida xaq xumaanta wax ka eegan horta waxaan oran karaa 1500 loo baray kos muqaalkiin ka duubayo wadareemi kartaa waxyaabaha ka jirta waxyaabaha anigu ku dhidan aan ka edit kareeyo ayaa jira iyada taas jirto wax kasto khalada ama wax kasto dhib ka iman karta waan ka jari karaa imiga halkaan marayo kale jaray imiga inta booda soo kale waa tusaale hadaba daawada iyada taas jirto maxaa sabab waayay ama maxaa kos kareen weyn in ka jiraan barnaamijka laba maadaba noqon karta koow ila xataa in moogi samaxay rasmi xitaa islaayeen ba taas suragal inay tahay ba suragal weyn noqon karta ama dadka hadda isqabtaan wax kasta ka dhaxdhici kara inkastoo in wanaagsan inaad saaxiibka ama saaxiibkaaga old saaxiibka saaxiib older saaxiibkaaga hore inaad yaan xumaan u geystaan ma wanaagsana hadaba horta waxan yara dhaliilaya anigu samiixa oo jannada la soo galiyay yar rasmi oo yar halka noqdo inkastoo aan ka yar dareemay meesha uu muruq ka jira ama jileen ha noqdo ama ha noqdo runtii
waxaan slogan labada ku doonaa noqdo ee farxad iyo rasmi rais waxaan laba qof oo qiimeeyay iyo qaayale waxaan laba qof oo sharaf iyo karaamo leh waxaan laba qof oo la maaney Soomaali ku deeshay mudan laakiin calafka Ilaahay iyo wax kasto Ilaahay qoray uu qoran yahay lamana dhaafayo boqolaal qof oo kala haray haddana wax jira wada socdo haddana mar walba meel wada joogaan way jiraan ama meel kulan siiso dadku haday kala haraan ma aha hebel uu uga haray ayan arkin ma aha yaani indhihiisa yaa arkin aragiisa yaa arkin wajigiisa yaa arkin ma aha taas ma qurux badna dad waxyaabi markaas special ka idin hayd dhex mar jiray uun baa meesha ka baxaya ama xil yaani mid sheekaysaadi ka dhaxeeyo ama mid guur baahdi ka dhaxeeyo ama la maaro si toosba hata doontaan wada ahaado si kastaba ha noqoto dawadayaal ee barnaamijkii wuxuu ila muuqday aniga boqolkiiba shaydaad waatan barnaamij loo bareeray inta soo waxaan u karnaa rasmi wala hoostiga laakiin inkastoo la soo hoostiginayo oo rag badan anagu wax la duubna wax ku roofta qadhowday jireen yaa adiyan masha Allah Soomaali maxamed wax la xumaanta muunaysana walaashan qaali mar walba sharaf bin ka mudantay walaashan qaali mar walba karaab iniga mudantay waa gabadh geesiyada runtii geesiyada markaan lahayn ma daqaalantay laakiin waa gabadh yaani hanle oo himilay oo himilale oo garashare oo garawshi intaba leh weeyaan markaas run ahaantii waana gabadha kaliya intii waxa jira dad jaabo kala tago fara badan oo muqaalo ama barnaamij xitaa dadkii kala tagen ka sameeyay oo jiraan markaas igu heeseeray wax yar soo iska jireen Axmed Cali Ciyaad iyo Maryan oo kala askeer muqdaan bay badweyni madawda habiye tahay ma loogu yahay yaa waligaa miska soo dhici jiray taasuna deyni fanaandu soo heesaan ama yacni sarbeeb la soo raayo markaas aad iyo aad masha Allah walaashan aad baan amaanay samixin aad baan salaamayaydana farxad yar markuu siga daawan yidno istaafiheeda meel joog waqti xadirka moogi isagana waa salaamaya Soomaan xalay xumaanta aan iska deyno qaybta wanaaga mar walba aan wax ka eegno waana mid qurux badan waana mid wanaagsan dad kala tagineen saxad xasuusino soo balbaardigna ma qurux badna aad iyo aad masha Allah aad baan mahadsan saaxib yar markuu siga daawan yidno waad ku mahadsan tihiin kamid haashin Britaankeena muqaalkan muqaalka xayinta ku kulmi doona xadirka tii assalaamu alaykum wa rahmatullahi وبركاته